aysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaya oo dadku ay aad ula sii cabsidaan ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan. Arintaas sidaas ma aha. Waxaan runtii aan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha loo dhaga nuglaado oo ha la dhagaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda SODMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da-ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba ka sii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha wabiyaasha, hareeraha wabiyaasha, hareerahooda dadka degan. Waxaa la rabaa inay haddeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in waqti kasta ay imaan karto arrintaas. Taasu marka dadka Soomaaliyeed waa looga digayaa. Waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keeni kara, qeybka dadku ma ogaa. Laakiin cilmiga ee casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabay inay isdiidsiiyaan oo yidhaahdaan macid baa caalimulqeyba, ilaahay baa caalimulqeyba. Laakiin tani iyadoo ilaahay caalimulqeyb yahay, haddana dee ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku, ilaahay cilmiga cilmiguu baray dadka. Marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado wey. De wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh. Laakiin waxaa la rabo waxa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo. Haddaysan dhicin waa dee waa sii la rabay inaan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin. Laakiin hadday ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoobo. Ka muslimiin ahaana dabaylaha iyo roobabka ilaahay subxaanahu watacaala roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda, inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo duufaanaha soo socda aad loo akhrinayo, waxaa haddeertana ay noo sheegeen khubarada halkan joogtahay inaysan dabaylo ahayn meesha roob inay tahay waxa cabsida keenaysa. Roob aad u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxaddii di'i jirtay ama aynu de marka xaaladda caadiga ah baaxad aad uga weyn di'i doona sida la malaynayo, kadibna laga yaaba inay daadad weyn keensadaan. Laakiin inaysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaya oo dadku ay aad ula sii cabsidaan ma jirto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan. Arintaas sidaas ma aha. Laakiin waxa laga hadlayay waxa weeye oo haddaan ribootka laygu siiyey badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirtee. Waxa cabsidu ka jiraay waa dhulka webiyaasha, labada webi iyo hareerahooda weeye, oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa. Marka dadka dhulkaas degan Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaar ah fariintan ugu direyna waxaa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay. Mar walba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loosoo dirayba ilaahay inuu nasiiyo, sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loosoo dirayba inuu ilaahay naga xijaabo ayaan ilaahay subxaanahu watacaala baryaynaa dadkeena in ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas duufaan mahe roobabkaas khayrkooda ilaahayna siiyo, shartoodana alla dhinac inaga mariyo. Waanu baahanahay roob. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu madar khayr qaba iyo roob khayr qaba oo aan dhib wadanin inuu ilaahay ina siiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa. In aan digtoonaanana waa laga maarmaan. Hay-adda runtii way mahadsan tahay. Waxaan anagu haddaan xukuumad nahay u diyaarsannahay in
أين ديار أنهاي أو قرشة عن الهاي لين هاي أن وجه جوابه إنه هدي أي معركة أي مصيبة داسي أي دعوة أما أي خطر تاسي دعوة قرشة حسن وحوجه الرئي ودقنينت أي كوكا أرتبل إن قال وانين للسمايو أوضت كيلوسي ديجو وقرشة أي حكومة دو يدور دو أي لا ده هاي هي أدنى أي بدو بجوته هاي مركا قرشة حتاس وحوجه الرئيسة هدي أي وحدة عنا وحن رجينا نهدي له هذا أيضا إن جواب إن أهلك أهينه أنا قلت له قالني أو محن كده هاي دت كاس سوماليات ملك سوي جواب بس اللي هو كلمه وحن الكم بقى وقت رجع دمان هي ده إن جرجرك كشقيا جمهورية فدرال كسوماليا إن إنجي أو يده دمان تود إن أي قرب استعان هي هذا السودمة إن لنا كالمايو دتك سوماليات هدي أي أرنت على ستماتو ومحن كده ها إن هذا اللي جد جيو مرول بنا وحرمنا إن وحيابها اللوبة هي هي ولا يقنا حلي ذا أي دعان أرماس وجوابها اللي بحنا جاي كو مهم كه وإن دتك أي هران بيو وإن أي شلتر هران مال أي محن كده ها جبات كديكتان وأنا إنا هلان راشنكي أي محن كلها أي عن الهين أنت أومي هم سنة أو درن واتس إيوه عذر هذا حل جاس ترى سيلو هرتجلها هديت هاي شون بيودي هديت هاي كان هذا عذر كي من ملاريا ده إيوه عذر هذا نوع عصو كراه ينضاف فتح ماذا مركا إن كواسنا أنتاس إن لو تدالو أو لو سي ديار جروب سي ريسبونسك إمانة يا يقولنا هذا ميد إن لغو بدبادين كرو هدي أي أرنتا استمادو مركلا رنتي وحانو مهد علينا يا مدحضا إيو شقارها هاي أدى وحانا اللي هاي قوليستا آدي آدبان رنتي رالي أغنى هاي أغنى فرح سنة هاي شقارة على هاي سان وهبين يمالين آدو تاغنتين وحانا آن فري إذن فرينا إن آد حوق سارتان وعي قلين تددك سوماليات isla markaana aan aad u diyaar garowdaan ka jawaabista waxa la wixii halis ah ee ku yimaada ee maxaan ku dhahaa bulshada Soomaaliyeed